war aan la filaynin oo dhabarjebin ah ayaa soo kordhaya iyadoo lagu guda jiro daqiiqadihii ugu dambeeyey ee diyaarinta iyo iskuduburiidda duulaan culus oo lagu qaadayo magaalada nasiib daradu ay hayso iyo sidoo kale agaga difaacyada ay ka dhigteen ciidanka loo aqoonsaday cadowda koowaad madaxtooyada ayeyna akhbaartani si deg dega kusoo gaartay waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne muuse biixi cabdi ma laba daran mid doore ayaa haysataa mase markan waxuu haystaa fursadii ugu dambeysay ee weerar qaadidda muuqaalkan oo aan kugula wadaagi doono xog xasaasi ah oo kusoo korortay dagaalka go-aanada beelaha isaaq iyo sidoo kale kuwa hartay ayaan halkan idinkugu haynaa warbixinta sheer garee la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose noogu reeb markaad xuuraantid nuxurka warbixinta dan aannu ku bilowna iyadoo lagu guda jiro daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ee diyaar garowga dagaalka loogu magacdaray dib u soocelinta laas cano ayaa waxaa soo ibaxday kheyladhaano weyn oo galgishay madaxtooyadda somalilan taas oo saameyn ku yeelanaysa howlgalka qaabka loo fulinayo iyo sidoo kale awoodda ciidanka iyo diyaar garowga ay ku jiraan beelaha iyo xukuumadda waxaana tiir weyn oo la sugayay inuu dagaalkoodu dhexaad usii noqdo ayaana markan u muuqday inuu liiqliiqanayo oo uu doonayo inuu meeshaas kaga baxo si iskiisa iyadoo weliba la dirayo fariimo iyo raalligelin ku aadan qeybta ay colaaddu kala dhexayso inkastoo ay goor horeba aragtidooda cadaysteen warbixinteennna waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa saameynta ka dhalan karta go-aanka ugu dambeeyay ay qaateen qaar kamid ah odayaasha dhaqanka beelahaisah iyo sidoo kale fariimaha deg dega ka imaanaya dhinaca harti haddii aan ku horeyno dhinaca somalilanna daqooda dhaqanka ee beesha sacad yunis egr xajis ayaa sheegtay in aynan qeyb ka ahayn dulaanka cusub iyo dagaalka lagu qaadayo magaalada laasacanood ee gobolka soo iyagoo tilmaamay in duulaankaasi uu yahay dulmi iyo gardaro sharci darroa oo lagu qaaday dadka deegaanadaasi waxayna sheegeen in beelweynta garaxajiis ay kala sii siman yihiin oo aynan jirinin tillaabo ay qaadayaan oo ay kaga mid ahaanayaan waxay sidoo kale sheegeen in beeshu raaligelin deg degaba ay ka bixinayso isla markaana ay durbibo gudbisay in wiil dhallinyaro a so jeeda sacad yunis isla markaana abtiyaashiisa ay yihiin habar jeclo dhalinyaro abtiyaashiisa ay muuqaal kasoo duubeen isagoo aflagaadeynaya beesha dhulbahanti ee sool waxayna sheegeen in taasi ay ahayd qalad weyn oo magaca beesha lagu sameeyey kaasoo ah wiil dhallinyaraa ay raaligalin ka bixiyeen waxa ayna sheegeen in aynan mid ka weyn iyo dulmi toona aynan aqbali donin beesha garaxajiis oo horey iyadoo u cadeysay in aynan ka qeyb ahayn dagaalka oo aynan sii wadi doonin taageerada muusebiixi cabdi ayaa waxa ay carabka ku adkeynayaan in aan la aqbali doonin tabta iyo qaabka loo diyaarinayo waxay baaq u direen ciidamada kasoo jeeda beesha isla markaana ku sugan laascano oo ay ka dalbadeen inay sagdeg deg iskaga soo baxaan aaga difaacyada hore haddaba garxajis waa kuma maxayse ahmiyad ay u leedahay colaada aagasool garxajis marka laga soo tago habar jecelo iyo sidoo kale habar awal waxay u muuqataa in ay tahay tiir adag oo muhiim ah islamarkaana duulaan iyo nabad intaba muhiimada weyn u leh somalilan iyo guud ahaan awoodeeda ciidan awoodeeda dhaqaalo iyo awooddeeda bulshada intaba waxayna sidoo kale ay leedahay oo lagu tuhumayaa awood geysinimo oo dhinaca dagaalka halkii ay jilbaha dhigatana waa adag tahay in la dulmaro ama la dardaro halkiay ku duursana waa adag tahay in la hor sii horfadhiyo halkii ay ka baaqsataana ma la galo oo waa goob ay diideen go-aankoodana aan la dulmari karin sida u muuqata go-aanada ay qaateen waa mid ay doonayaan inay kaga madax banaanaadaan siyaasadda muuse biixi cabdi oo ayu arkeen inuunan ka shaqeynayn danteedu balse uu doonayo inuu dabka ku shito waxaana loo arkaa sidoo kale in dabka ay ka badbaadeen oo dhimashadooda iyo dhaawacooda marka la ysbarbardhigo beelaha kale ay noqotay mid ka yar marka la fiiriyo sida ay dagaalka kaga qeyb galeen beelaha kala duwan ee habar awal sacad muuse iyo sidoo kale beelaha kalaba waxaa muuqanaysa in aynan si muuqata kaga qeyb gelin taasoo muujineysa in ay markan habar jeclo ay noqotay dabka qoryaha lagu shito isla markaana sida weyn loogu ololiyey iyadoo weliba sidoo kale ay u muuqato habar jeclo in halka ay ka maqan yihiin boosaska jifooyinka kala duwan ee habarawa ay iyagu buuxiyeen marka laga soo tago in ay joogaan qeybta duqeymaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ka baaqsiga le tab walba iyo qaab walbaba waxaa lagu macneeyey tani inay tahay mid muujinaysa in dabka xooggiisa la geliyey habar jeclo oo iyadu andeegaanaaany da dadaaanba sida ukala dheeren dhulbahantrsawaxaase diidmada garxajis ay abuuri kartaa markaan in la waayo awood dheeri ah oo ka timaada beelaha waxayna sidoo kale horseedeysaa in dhaqaalahooda iyo cududoodaba ay gadaal marsadaan iyadoo taasi ay sii horseedeyso in maxaabiista iyo dadka laga hayo suurtagal hadii ay tahayba in si deg dega loogu sii daayo maadaama horey sidaanoo kale dhowr dhallinyara oo kasoo jeeda garxajis ay sii daayeen daqooda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka sool sida ay wararkooda kala duwan ku sheegteen dhinaca kalese maxaa soo kordhay xilligan oo taagan xaladaha ugu dambeeye ee magaalada laascaanood waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay soo baxday kolayadii ugu cuslayd oo hogaaminayo taliyaha guutada galar ee ciidanka daraawiishta puntland gaashaanle daahir axmed maxamed cagoole oo hogaaminaya guuto wadata gaadiid culus sidoo kalena dooneysa in ay si toosa ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada socda iyadoo weliba ciidankaasi ay si diiran ay kaga qeybgalayaan howlgalka waxayna si toosa u kordhinayaan tirada ciidanka beesha bicidyahan ama cali ibraahin oo ghadba, ay kordhin doonaan islamarkaana ay ku biiri doonaan daqiiqadaha soo aadan dhinaca kale waxaa loo muuqdaa isla markaana labada dhinacba ay muujinayan astaamaha colaada ee ku aadan in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la fili karo inxaalkuuu gacanta kasii baxo isla markaana labada dhinac ay galaan dullaan toosa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ka imaanaya dhinacyada gobolada bari iyo mudug iyo sidoo kale aaga galgaduuddi ayaa waxay dalbanayaen fariimo deg dega oo ah in aan laysisoo horfidhin islamarkaana labada ciidan midkood uu meesha iskaga baxo si fudud si loo baajiyo mar walba duqeymaha ku dhacaya aaggalaascanood is-hor fadhiga iyo dhaqaalaha badan oo burburaya labada dhinac islamarkaana loo helo awood ciidan oo iyadu la harta sool gacan ku hayntiisa iyo mid laga dalaabiyo oo si deg dega cagacadi kaga baxda gase waxaana markii ay soo yeerteen garxajis meelaheedu ay siyaabo kala duwanba usii diideen gaar ahaan sacad yunis oo si, si gaara isha loogu hayay ayay dareemeen in culays badan uu ka degay isla markaana ay beeshu go-aanadeedii si toosa u dhaqangelisay waxaana logaamiyey in shaqsi walba oo kasoo jeeda garxajis inuu ka madax bannaanaado dagaalka haddii uu yahay askari dagaalamaya haddii uu yahay sarkaal intaba in, in urijiyo, wado, si toosa loogu wareejiyo xitaa isagoo hubkiisa iyo qorigiisaba laga qaado oo lagu feer wado beesha uu kasoo jeedo taasi waxay ka dhigan tahay in xogaga harti ee ku sugan aagga magaalada lasacanood ay tixgelin gaar ah ay siinayaan in dagaalku uunanhu xoobsiiban qayb qabiil iyo sidoo kale hayb guud oo dadku ay isku dilaan balse ay diyaar u yihiin in siyaasad ahaan uu kusii jiro aagga qabiil iyo sidoo kale koox intii isku aadisayn taba iyadoo weliba ay badbaadi doonaan dadka beelahaiska bariyeela oo aan ka qeyb ahayn dagaalka balse kuwa loo arko inay ayagu yihiin huriyaasha colaadda ayaa qabiil ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan mid walbo ay ku taageereen colaadda laascano waxay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan xoogoga c c dhinaca kalena madaxweyne muuse <Sess> biixii cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu haysto awood iyo kalsooni ballaaran oo aan lahayn soo jeesasho iyo dib ulaabasho intaba taas oo leh in ay muquuniso wax walba oo cadow dibaddaa ah oo kusoo duula somalilan ma ogtihiin in ciidamadin ay leeyihiin taariikhda ugu geesisan guud ahaan geeska afrika oose ogtihiin in ciidankan ay muquunin doonaan xitaa haddii tiradooda ay yartahay cutub walba oo ciidana oo ku laba jibaarma ama ku sadex jibaarma ayuu yihi taas waxa ay muujinaysaa sida aanan uga cabsi qabin in ciidamadeenu marna ay guuldaro la laabtaan iyagoo weliba kusii haminaya inay agaga hore sii tagaan muqshegarelwagsbrgtqybta hoosenogu kuxirndhabaalwararka weelkaaga kadhigo